الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن كسر جنة كتابك أحاديث الصيام من كتاب بلوغ المرام. وحن سوقرني باب صوم التضوع وما نهي عن صومه. صومك سنة باب كيسا iyo soonka la iska reebay in la soomo. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة. أبي قتادة وحلقوري رسولك صلى الله عليه وسلم وحال ويدي سئل وحال ويدي عن صوم يوم عرفة مالك عرفة صوم كذا. فقال النبي وحيري يكفر السنة وحال وطافا سنة الماضية آتكتين والباقية سنة صوصعة دنبي قودا لغدافا. يكفر وحي كفارتها معناها الدنبي لغدافا دنبي قودا السنة الماضية سنة دي تكتين والباقية سنة صوصعة. وسئل النبي وحال ويدي عن صوم يوم عاشوراء مالنت عاشوراء صوم كذا يا لويدي. فقال النبي وحيري يكفر وحال غدافا كفارتها السنة الماضية سنة دي تكتي أي وحيوتها كفارة أو غدافا دنبيده. وسئل النبي وحال ويدي عن صوم يوم الاثنين maalinta isniinta soonkeeda ayaa la weydiiyay. فقال النبي وحيري ذاك يوم ولدت فيه ومالك اللي دلي وبعثت فيه اللي صاري أو ما سأنزل علي فيه اللي يسود جي قرآنك. رواه مسلم أيوري. حديث كان حافظ وحو كسمي ونا سو اختصاريي تقديم iyo تاخيرna waa ku sameeyay. waxa horeeyay xadiisku waxa nabiga la weydiiyay soom yawm al-ithnain ayaa horeeyay xadiis. raawiga xadiiska waxa la yiraahdaa Abu Qatada ibn Rabi'i ibn Buldumah al-Ansari al-Khazraji as-Salami magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. culimada qaarna waxay yiraahdeen Harith al-Irada, culimada qaarna waxay leeyihiin Nu'man al-Irada, qaarna waxay leeyihiin Amr ayaa liidada. wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Nabi Maxamed oo dagaalkii Uhud ka dagaalamay iyo duulaamadii ka dambeeyay. laakiin inuu dagaalkii Badr inuu xaadiray ma sugnaayeen. xadiidka marka waxaan ka faa'iideysanaynaa saddex soon oo sunna ah ajar badan. midka koobaad waa sawmu yawmi carafa maalinta carafa in la soomo fadliga ay leedahay. nabigu ku tilmaamay in lagu dhaafo dembigii sanadkii hore tagay iyo sanadka soo socda dembigeeda in lagu dhaafo. yawmu carafa waxaa la yiraahdaa waa maalinta sagaalaad ee bisha dilxijja ku jirta. bisha dilxijja maalinta sagaalaad ayaa la yiraahdaa yawmu carafa. sanadka oo dhan soon sunna oo la soomo waa maalinka ugu fadliga badan. culimada muslimiinta isku ijmaacsan yihiin. waxa ku soo xiga soonka labaad wuxuu yahay waa soonka yawmu caashuraa. yawmu caashuraa ayadana waa maalinta tobanaad ee bisha muharram waaye. maalinta tobanaad oo bisha muharram waaye. ayadana nabigu wuxuu ku tilmaamay in lagu dhaafo sanadkii tagay dembigeeda in lagu dhaafo dembigii sanadkii tagay. maalinta carafo
sunnawi dadka qofka xaajiga aan ahayn inuu soomo dadka xujayda ah ayaga ma soomayaan maalintaas carafo ayaga waa laga reebay sababka looga reebayna sharciga garanaya laakiin culimadu waxay ku tilmaamaan liyataqawwa bihi ala dhikri wad du'a qofka xaajiga waxa la rabaa maalintaas inuu dhikri badan iyo du'a badan ayaa laga rabaa sida darteed waxay leeyihiin qofku soon asaga waa laga reebay xadiis waxaan ka qaadanaynaa dunuubta ayaa lagu dhaafaa soonka yawmu carafa iyo yawmu ashura sanadkii tagay waan garanay dambigaas qofku waa dambi uu soo galay sanadka soo socdo dambigeedii aa lagu dhaafaa ayadu maxay tahay sanadka soo socdo qofkii dambiga uu maba uusan gelin sidee loo leeyahay dambiga sanadka soo socda qofka loo dhaafaya حافظ ابن حجر وحو ليه فتح الباري مجلد كأفراد صفحة 252 وحو ليه هاي حاصل كجواب علماء مركز كسو أروريين وحي تهاي ليه وكناية عن حفظهم من الكبائر ذنوب تواوي سند كاساس على إيقاف كل إلها أيا لغا إلالينيا سيادرت ذنب كبيرة أقف كل عماي ذنوب تواوي ذنوب طلبها الله قيبيا قارنا وحالي لا صغائر قارنا كبائر أيا ليلة ذنوب تمرك كبائر تا أيا لغا إلالينا ساسا لغا وضعولي لكن سيدا اسمها وحي تهي سيدا صحدا إن ليرادو ذنوب تقفك الدنب وقليا وكل عيا ذنوب وكل عيا أيا إلهي أضافيا فضلك مالك السبب كيسا ayaa loogu dhaafay sidaas sax marka waxa isweydiin mudan dunuubta saqaa'irta miya qofka loo dhaafaya mase dunuubti kabaa'irti saqaa'irta labada waa loogu dhaafaya sida jamhuur ahli ilmi ku tageen madhabka ahlu sunnahna uu yahay dunuubta la sheegayo leeyahay soonka loogu dhaafaya waa dunuubta saqaa'irta أما كبائر تدنوب تواوين waxay u baahan yihiin tawbo ilaahay naxariistiisa inuu u dhaafo qof ayagu waxay u baahan yihiin tawbo ay u baahan yihiin amal hadii la yiraahdo waxa lagu dhaafaa shay cibaado hadii la yiraahdo dambi aa lagu dhaafaa dambigaas waa dambi saqiira ama dambi kabiira waxa daliil u ah xadiidka nabiga ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam حديث إمام مسلم الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر صلاة الشمتة دحدود إيا الجمعة إلى الجمعة كاللي يقاروا رمضان إلى رمضان كاللي يقاروا وحي كفارة قدويهين انت أود حيدة هذو قف كفوا على الذنوب تواوين وكبائرتان marka xadiisku waxaan ka faa'iideysanaynaa bisha dhilhijja laga bilaabo maalinteeda koobaad ilaa maalinta sagaalaad laga gaaro soonka la soomaa aad u fadli badan yahay waana culimada muslimiinta ah waxay isku waafaqsan yihiin inay ka fadli badan yihiin tobankaas maalmood ee tobanka ugu horeeya dhilhijja inay ka fadli badan yihiin tobanka ugu dambeeyo ramadaanka tobanka ugu dambeeyo ramadaan inay ka fadli badan yihiin ayadana waxa ka fadli badan habeenada dhilhijja tobankaas waxa ka fadli badan habeenada ramadaanka ugu dambeeyo ayaa ka fadli badan marka soonka la soomaa aad u fadli badan yahay nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ashura markay soomeen ay wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam hadaan sanada soo socota aan gaaro waxaan soomayaa macal maalinta sagaalaad ayaan la soomayaa ashura waa maalinta tobanaad ee bisha muharram wuxuu yiri nabiga maalinta sagaalaadna waa ku darayaa hadaan sanada soo socto haduu ilaahay yiraahdo marka sababtu waxay ahayd rasuulku waxa loo sheegay maalintaas inay soomi jireen yahuuda iyo nasaarada iyo aad u weynay jireen
ayagoo dhahayaan waa maalintii nabi Muuse alayhi salaam la badbaadiyay fircoon laga badbaadiyay sida darteed maalintaas weyneynina soomayna ay yiraahdeen rasuulku marka wuxuu yiri annaga inaga xaq badan marka rasuulka maalintii tobanaad wuxuu yiri maalinta sagaalaad aan ku dareynaa mukhalafa lil yahuud wan nasara diinteena waxay ku dhisan tahay in la khilaafo yahuudi nasarada dhaqan cibaado qowl ficil kulli in lagu khilaafo marka qofka Soomaali maalinta Caashura waxa laga rabaa inuu ku daro maalinta sagaalaadka inuu ku daro waxa jira xadiis laga wariyay ibn Abbas oo tilmaamaya qofka haduu maalin ka hormariyo maalin ka dib mariyo way fiican tahay oo hala soomo xadiiskaas waa xadiis daciifa si saxda waxay tahay qofku inuu kaligiis maalinta Caashura oo maalinta tobanaad oo bisha Muharram kaligeed inuu soomana waxay leeyihiin culimada si u badan yihiin waa karaahiyo weyn waxa fiican marka inuu maalinta sagaalaadna soomo tobanaadna uu soomo salada saddexaad aan ka qaadanayno wuxuu yahay soonka maalinta isniinta la soomo النبي عليه الصلاة والسلام markii la weydiiyay maalinta isniinta maxaa u soomtaa saddex arin ayuu rasuulka sheegay arin waxa weeye waa maalinkii la idhalay maalintii la idhalay huwa sayyid walad aadam ilma aadam sayyidkoodina way nabi sallallahu alayhi wasallam waana anbiyada kii lagu qatimo weey laba wuxuu sheegay nabiga maalintii la soo saaray oo la soo diray weey oo rasuul laga dhigay ummadda loo soo diray saddex waa maalinkii quraanka la igu soo dejiyo hanuunka dadka marka rasuulku wuxuu tilmaamay sidaas aan u sooma weyneynayo ka dadka muslimiinta waxa laga rabaa maalinta isniinta inay aad u weyneeyaan ayna soomaan culimada muslimiinta qaar kamida waxay ka qaateen xadiiskaas uu nabiga yiri maalinkii la idhalay waxay ka qaateen inay wanaagsan tahay in la ihtifaalo oo maalinkaas nabiga uu dhashay loo ihtifaalu mawlidin nabiy ayagoo dhahaya maadaama nabiga asaga uu weyneeyay maalinka uu dhashay annagana waa inaa weyneynaa ku weyneyna nabi xafladiis oo markaas xoolo iyo wax la qalaa oo wax la cunaa marka sida saxda waxay tahay maalinkaas isniinta annaga waxaan u qeydnay bilaha 12 bilood bil kamida maalin isniin oo kamida ama inay soo waafaqina laga yaabo ay maalin kale iska noqoto maalinta isniinta laga hadlay waa maalin kasta oo isbuuc walba ku jirta weey maalin kasta oo isbuuc kasta ku jirto weey maalinta nabiga uu ka soomi jiray isniinta marka qofka nabiga ku dayanayo waxa laga rabaa inuu maalintaas maadaama nabiga uu soomay hadaa tiraado anigu waxba cunaya qof soomay qof wax cunay ma ku dayan karo marka waxa fiican inuu qofka soomo ta'ziiman wa ittiba'an lin nabi sallallahu alayhi wasallam weyneynaya nabiga iyo ku dayasho uu ku dayanayo rasuulka sallallahu alayhi wasallam maalintaas uu soomay marka anagana waxaan laga rabaa ina maalintaas aan ku dadaalno oo soomo marka la sunna waxay u tahay maalinta isniinta xadiiska nabigu ku tilmaamay acmaasha loo bandhiga ilaahay subhanahu wa ta'ala maalinka isniinta iyo maalinka khamiis marka arintaas kalena way jirtaa qofka marka inuu ku dadaalo ayaa laga rabaa وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وخي من صام قفك صوم رمضان ثم أتبعه الراعي 6 لحظة من شوال بش الشوال كمد كان صومكيس وحو أهانا كصيام الدهر سنة كوردن قف صومي أيو كلام قليل من صام قفك صوم رمضان بش رمضان ثم أتبعه الراعي مكا كدب 6 راعي لحظة من شوال بش الشوال كمد كان وحو أهانا صومكاس كصيام الدهر سنة كوردن قف صومي أو كلا أجر كيسو كلو هلين
xadiidka marka waxaan ka faa'iideysanayna waxay tahay ka qaadanayna xukunka wuxuu yahay in la soomo 6 maalmood ee kamida bisha Shawaal oo bisha ku xigta Ramadaanka markii laga reebo maalinta ciida yawmul fidri maalinka ciida markii laga reebo culimada muslimiinta jamhuurta say qabaan 6daas maalmood in la soomo waa sunno weey al-Imam Malik ayaa diidi jiray oo dhibsan jiray in la soomo 6 maalmood asagana waxa loogu cudur daaraa inaysan soo gaarin axaadiistan tilmaamaysa in la soomo marka qofka 6 maalmood haduu soomo say ku dhici kartaa inuu sanadan ajarkeedu uu helo حيلين علماء الحديث كصوبان أو تلمامي جعل الله الحسنة ب10 فشهر ب10 أشهر إلهي هلك حسن قفك السماء طبعا حسن أيوه قديقا بالشهر رمضان وحيقول لك أنت حسنات كالسماء درت طبعا بلاد أجر كود أيها لسان طبعا بلاد وحكد من الله بلاد 6 بري oo Shawaal adaa soonto hal sano kaamil ay noqonaysaa hadii halkii maalin 10 ayaa lagu dhifanaya marka 3 maalin waa bil 3 kalena waa bil marka sidaas qofku wuxuu ku helayaa sanadkaas oo dhan qof soomanaa oo kala ajarkiisa waxay culimadu isweydiiyaan qofka haduu صومكي رمضان كهاي وحلاقة لي معلومة لوجا لي 6 بريو شوال مسكسو من كلام 6 بريو شوال مسكسو من كلام علماء قبل كده علماء قار كمده ويديدان أو وحي ليهين قفك هدي قدر ليه واجب وحكوه إنه وصانكي ساقدين إنه صانكي ساقدين أي واجب كوا علماء القرن وحي ليهين صانك قضيه سوى تراخي مددا بو قفك اسكسو قضي كرا ما دام وقتي قضاها واسع يحي قفك خا كديميد انو صومو 6 بري او شوال لكن سيده صحده waxay taa qofka hadii waajib lagu leeyahay inuu san sunno u gudbi karin sunno goormo qofka sameeyo markuu waajibku uu guto kadib waajibku qofka soo wax looga leeyahay inuu sunno tadaw u tilaasado sax maaha hadii bishii shawaal tagto baxdo asagan qofkii 6 bari aan ka soomin bisha kale ku xigta ma soomi kara 6 bari may محايا النبي وحو كقيد 6 بري شوال كقيد دي شوال كاتكتو 6 بري ويكادمات وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وحلقوري قال وحويني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله وحويني ما من عبد أضون مجرم أضون كاسا يصوم الصوم يوما مال في سبيل الله جهاد دحديثنا كصوما إلا باعد الله ألا وكفوغيا بذلك اليوم مالكاس سببتيسا عن وجهيسا النار نارتا يكفوغيا 70 خريفا تضباطا ضيرات انت الله صعده أي إله نارتا وجهيسا كفوغيا متفق عليه ما من عبد أضون مجرم أضون كاسو يصوم صوما يوما مال في سبيل الله جهاد يعني جهاد دحديسنا كصوما إلا باعد الله الله وكفويا بذلك اليوم بسبب ذلك اليوم مالك سببتيسا عن وجهي سحو كفويا النار نار تأيو كفويا 70 خريفا تضباطا ديرات انت الله صعدهم أي إله نار تكفويا معناه وحو يحيى سندك waxa loo qaybiyaa 4 qaybood mar waxa la yiraahdaa khariif waayi oo macnaha khariifku waa maxay xilliga deerta la yiraahdaa khariif marna waxa la leeyahay waa shitaa
وحلقة جوجل السوقي شتاء وحوي حلقة جوجل السوقي ضد كان قاركود ويقانن جدال كلو يقانن حلقة حالي الربيع وحلقة جوء وداء يوم حلقة جوء اللي يدال حلقة كلا صيف وقت اللي ده جتاينا حجاي وقت حجاي ووقت آدو قروا الله ما لها قال جزيرة العرب وبلغ جورا من مكة كل الدبت صومالي ما لك من ولا جورا وعلى قتها سيد بوصاص وكا مركا تضباط ديراد انت الله صعد إله وجهي سناتك فوقية في سبيل الله علماء الله قول أيكم معنيان اللي إلى الجهاد وكلمة في سبيل الله هذه قرآن كلا إطلاق أما السنة الله إطلاق وحي كل عيسى وحي الجهاد علماء قارنوا حين وحال قوة نية يا إرادة وفي سبيل الله وحي تهي إلهي درتيس قفك مال اسكا صوم سنة كمال كمل إلهي درتيس قفك أصوم قفك إلهي وحي كفوقيا مال انت السببتين نار تأيو إلهي كفوقيا تضبعات الضيرون قال علماء كمل وحي في سبيل الله والجهاد قفك الضان مدجر الصوما أو كل صوم أسوأ عمل الجهاد كجرة دقال كجرة hadday dhacdo ilaahay wuxuu ka fogeeyaa 70 beero inta la socdo naarta wajigiisa ka fogeeyaa marka waxayna culimada rajaxan sida ibn daqiiq al-eid oo kale in la yiraahdo jihaadka fi sabiilillah jihaadka laga wado maxaa yeelay laba cibaadada soo xasilay qofka cibaadada jihaadka ku dhex jira iyo mashaqadeedii iyo dhibkeedii cibaadadii soonkan waa wata laba maadaama laba cibaado mashaqa ku jirto oo qofka أو هل مر كل مية سيادة إلهي وحكوا أبال مرينيا إنه أسينا وجهي سنعرف وكفوجي جهاد هو نوعية بدنية هاي مرنا إذا مو اسكت ديارنا ين دجالكي مروحيه ومرابدين ودجالكي أيا لسوقيا مروحه ودجالكي الوجرة ودجالكي جعنت السكول جوال الدجالما مركل الدجالما يدجالكي جعنت السكول جر وح وناك بدن oo laga rabaa dadka mujaahidiinta inay afuraan rasuulkana sidaas ku yiri waaga markuu bariyo cadawga kuwa barisanayna macnaha cadawga isla kulmeeyeen al-fidr aqwa ina afurtaana inay xoog badan qofka maadaama dagaal ku jiro xala rabaa karti iyo awood inuu cadaw iskaga celiyo sida darteed marka ayaga in iska afuraan ayaa laga rabaa hadii marka qofkii oo yaani xaaladahaas uu ku jiro uu soomo jihaadkana uu ku jiro marka qof laba mashaqo gacanta ku hayo weyn qof ilaahay dartiisna yaani maalinkaas asoo amalkaas ku jira sooma nabiga wuxuu tilmaamaa in naarta laga fogeeyo عن عائشة رضي الله عنهما وحلقوري قالت وحيتري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك لوحوها يصوم متصومة حتى نقول إلى أن كرهنا لا يفضر ما أفري رسول ويفضر وأفري حتى نقول إلى أن كرهنا لا يصوم مسوماي وما رأيت معنا أركين رسول الله رسولك عليه صلى الله عليه وسلم استكمل دميسترتين صيام شهر بالسنكين قد وليس إلا رمضان كما هم وما رأيته معنا أركين رسولك في شهر باللحدين أكثر منه أكبدي صياما صوم كحقيسة في شعبان متفق عليه واللفظ لمسلم عائشة وحي الله رسولك صلى الله عليه وسلم سنة مرمر وحان سليه جرني رسولك ما أفرى يمي سوس كجسومي مرمرنا سنة وحان أركينا رسولك انتصومه مركز أسلينا رسولك موسى أفري ما أنا أركيني رسولك بالدمان تتصومي
إلا بشهر رمضان كما هنا بل وكبدين جل الصوم كالسنة أنا مجلس شعبان رواية الوحي الله فإنه كان يصوم شعبان كله رسولك وحده صوم جل شعبان كدمانتيس صوم جل دمانتيس الإمام النووي حليه كله وحلو حنباريا أي غالب كيسو صوم جل شعبان ضمه صوم جلني غالب كيسو صوم جل رواية عن ضمبه رواية كالله ده جرتو كان يصوم إلا قليلا تاس أي الغفة السرية إليه الإمام الترمذي وحو كسر ابن مبارك أي يقول لي هذا الكعربتي وكبرنا أنت إن لي رادو شيء قاس أمانتي سداسو يالي أصغر رمان أي سنة هنا قيب كم إذا للسمين هذا الك سد عربي جاء أي بصح قطعين مركب واحد تهاي وحن كقادن إن حديث كان إنسان كقفك صان صنع اسكسوا مكره إنسان صنع قفك سنة كبشوا ضانه واسكسوا مكره سجارة صان كصنع قف وحال ربا بالكست إنسان كتجين أصغر صومي بالكست وصانت كمية إنسان قف كتجين إلا أصغر صومي معهن هذه مركب قفك صان كصنع والزمن كعيمه الزمن هذو كعيمه أسوي وقاريله وقت وكقيده عن دليل مركز عن لهي النصوص أي سنة المامين تاس لما أقوله سنة كوردان أي صالح أتها إنه قفك الصوم إلا رمضان كماهن يعيد أيام التشريق ماهن أنت كلا قفك إسكسو من كلا صوم سنة وحكى الله يقعدنا حديث كان إن الكراهية هيصان بالدمان تد إلا الصوم عن رمضان عن هين بال أنت قفك بالله والصوم وأيضا نوض كل ما يسر بشا لما أقول عن هين بشا رمضان ك بلا كلا قفك أسومي كرا لكن أيضا دم إنه الصوم هي سحما بشا رجب وكلا ضدك وحي الصوم أيضا دم ما يسترن بلا وجد إلى دمات كده وبدع ما بنانا وإنه بيش قيب كم إذا كالصوم لكنه لما يسترى وحي قلاف سنتها هدي النبي عليه الصلاة والسلام وعن كقادنا إن الصنة إني تهي بيش شعبان إنسان كآد لا بديه أو بيش أنكجرنا هذا إنسان كآد لا بديه وبالنبي وحو كتل مامي شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وبالضدك يكقف ليسيهين رجب أي ضدكو الدلالين وحيسكو أركان بشي رجب بلها فرمضة لا يكمتاي بشي رمضان ويسوغيان بشي عمك ضدك آدم وقف ليسيين ضاع عدين عبادين رسولك سيادته صنفه بديجل وحوت المامي وشهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين وبالعمل كالله كرياله إله سبحانه وتعالى سنة كودان أعماشا سبينيس إله الله كرياله مرة رسولك يقول فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم وحان جعلها يقول عمل كيغا إن لكرياله أن يقول صوما حديث كالنبي وحكوت المامي أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم صوم لصوم رمضان كدب وحا أفضل بلان بشا محرم صوم كده هذا رسولك بشان شعبان صوم كده آد أبدين جرى محرم سيوسا أبدين أي شعبان كأبدين جرى النبي عليه الصلاة والسلام إلا كنت توان حي الإمام النووي شرح صحيح مسلم كل مجلد كسيدات صفحة صدر يتضبط حلي لعله لم يعلم فضل المحرم رسولك حال غيابه لي إنه فضل محرم بشا محرم فضل إنه سنجرا إلا في آخر حياتي نلشي سمركي وقتي أقدم بيه ما هني أنت كار إنه سن أوجين على غيابه أي سن رسولك أسور تجلين سونك أما وحي ليهين وحال غيابه رسولك بشا محرم إنه سفر كيسا يحالديس اسكبر نايين بشا شعبان ساسو أبديه سيده فحافظ وكنت المام فتح الباري كان الله أعلم الله قرنا إلا مركان إن صونك آد لو دلالو بشاس وعن أبي ذر رضي الله عنه حلوري قال وحي رسولك الله خونا أمري أن نصوم إنا صوم من الشهر بشان كصوم
3 أيام 3 مالمود 13 13 و14 14 و15 هي 15 رواه النسائي والترمذي وصححه ابن حبان. وأبي ذر الغفاري وتلمام يا النبي عليه الصلاة والسلام خونا أمر أيوليه إن كصوم بالكس 3 مالمود 3 مالمود إن بالكس كصوم وأنا عدي ومالنت 13 مالنت 14 مالنت 15 لفظي حديث كان أول شيء حافظ كوا لفظي الإمام النسائي marka waxaan xadiiska ka qaadanaynaa in 3 maalin in la soomo inay sunno tahay bal ayaamul biid ayaa loo yaqaanaa 3 maalmood ayaamul biid oo maalmaha bishu ay cadaan doonto bishu iftiinkeeda oo cad yahay marka nabigana wuxuu ku tilmaamay soonkeeda inuu daaweeyo wuxuu daawo u yahay ayuu nabi sallallahu alayhi wasallam waxara sadri laabta waxyaabaha ku dhaca ay daawo tahay waxyaabaha dadka laabta dhacaamada iyo qoyaanka iyo waxyaabaha fuduulka ka fadhiya ay 3 maalin iska soom bisha ay daawo marka waxa kale nabi xadiis kale ku tilmaamay xadiiskan ka sii saxiixsan sana bisha in laga soomo 3 maalmood nabiga Muuse sheegay marka bisha dhan 3 maalmood oo kamid qofka inuu ka soomo mawsan aymin ayadana xadiis saxiix ah oo nabiga laga wariyay xadiiskan ayaamul biid maalmaha 13 14 15 si gaar u sheegay xadiiskaas kale waa saxiix wuxuu tilmaamayaa bishaas in 3 maalin un laga soomo qofka asaga yaqaan marka maalmuhu ka dhiganayo marka duu isniintii iyo qamiistii uu ka dhigo oo ayagana fadli gaar ah si laha oo wanaagsan tahay haddii maalmahan oo ayagana fadli gaar u soo arooray uu ka dhigo 3 maalmood ayadana uu wanaagsan tahay وعن أبي هريرة وحاله رضي الله عنه الله كرال نظر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك قال وخويني لا يحل لامرأة هويني أمبنانا أن تصوم إني صومتم وزوجها والحال زوجها ننكدنا شاهد أوجوب يعني حاضر أوياه إلا بإذنه إذن كي سماها متفق عليه واللفظ للبخاري. زاد أبو داود حكو زيادين غير رمضان أنا أهين رسولك وحو تلمان صلى الله عليه وسلم لا يحل للمرأة قبر حلال معها أن تصوم إني صومته والحال أي صومت زوجها ننكيدا شاهد حاضر أويهي إلا بإذنه إذن كي سماها متفق عليه. وزاد وحكو زيادة أبو داود غير رمضان أنا هين رمضان كأيضا صوم واجبة نينك كأيضا قادم ميدو إذا مويدي سنين لكن صوم كلا صوم عرفة عاشوراء سنين تي قميستا أيام البيت صوم كقصر شيكين صوم أهو أجر كبدن قبل هدو نينك إذا حاضر وياهي وصل مسافر وصل نهين waxaa laga rabaa waajib ku ah ninkeeda inay ka idan qaadato idan kana ma qowl kali inay u weydiideen haday u aragto inuu ninkii ogol yahay oo san diidin haday soonto waa iska soomi kartaa idanku waa intaas haday soonto haday u aragto ninkeeda inuu san diidin way soomi kartaa laakiin waxa xaraan gabadha inay soon sunna iska soonto ninkeedii oo xaadir oo isan u idmin oo u fasaxin saraali macna kayn oo soo ogolayn arintaas gabadhu ma banaana xaraan waxay arintaas tusinay waa dalaala ala idam xaq az-zawj gabadha waxa la tusinaa ninkeeda xaqa uu ku leeyahay inuu aad u weyn uu ka weyn yahay sunna ay sameeyaan ninka xaqiisu inuu ka weyn yahay shaygan sameeyay waa shay sunna ah wanaaga ninka inay adeecdo oo ka dambeydana waa waajib marka waajibka in loo istaago ayaa ka horeeyay sunnada saas xaafid ibn hajar leey xadiidkan wuxuu tusinaa ninka inuu xaaskiisu
حق وكل وينان تيدا أيو تصنا قبلنا إني يعني صنع خير وناج يعني ضاعي سمير الصنع وحا كواجب سن نينكيدا إني أضيعه ضاعه نينكو واجب إذا كلا الصنع سمين سنة والصن مركا إن واجبك لغا هرمري الصنع أي سداس وين مركا كبدا سداس waxa la leeyahay ninkeedana ka idan qaato ama ramadaanka waa waajib ilaahay saaray marka nin ka idan qaado haduu diido xitaa ka yeelinayso وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى رسولك وحور هذي عن صيام يومين لضم المتصوم كود أيور هذي يوم الفطر مالنت عيد الفطر سون كود أيور هذي ويوم النحر مالك يوم النحر سون كود نوار هذي النبي عليه الصلاة والسلام يوم الفطر ومالك عيد الفطر وي مالك رمضان كود مالك كحجة يوم النحر وحوي مالنت ذي الحجة طبنتها عيد الأضحى وي رسولك وحور هذا إلا الصوم نهى عن صيام يومين لبا مالين صوم كود أيور هذا النبي يوم الفطر مالك عيد الفطر ويوم النحر مالك عيد الأضحى صوم كود أيور هذا صوم كسها هذا مد فرض أو واجب هذا مد نذر هذا مد قضاء هذا مد كفارة هذا مد إسك الصنع ضمان نبي وأوريبا مالك صوم مبنانا هذا آخر والله أعلم صلى الله على نبينا محمد.